dadweynaha ku nool magaalo ganacsiyeedka Togo Jaale ayaa cabasho ka muujiyay wado xumo iyo xashiish hareeyay goobaha ganacsiyeedka magaalada Togo Jaale iyo meelhii bulshadu ay u adeegsan lahayd. Bulshada ayaa sidoo kale qaylardhaan u diray xukuumadda uu garwaday ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi, kana codsaday in ay xukuumaddu ay degdeg u soo gaadho magaalada Wajaale si ay wax uga qabato wado xumada baahsan ee haraysay magaalada Wajaale. Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan magaalada Togo Jaale ayaa cabasho iyaguna ka muujiyay wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland, fariinna u diray wasaaradda caafimaadka Soomaaliland. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Wajaale oo ayaa waxa yiraahdeen shaydaan rajim bismillaahir rahmaanir rahiim halkan aan joognaa oo Wajaale saaka oo roobab aad u laxaadiyay ka dayeen, aad u laxaad badan oo joogta habeen iyo maalin ay ka daayeen roobabka. Alxamdulillaah rabbil caalamiin, wa ilaahi xamdigi, alxamdulillaah rabbil caalamiin, ilaahay ay noo siiyay nimcadiisa. Maxaa laakiin jirta, waxa jira waxa weeye dadal dowlad hoosaad aad maqasho waa hygiene and sanitation, waa fayadhowrka bulshada iyo dhulka inay ka shaqayso. Dowladda shaqada ugu weyn ay qabataa waa fayadhowr. Haddii fayadhowrka la ilaalin waayo roobabka laxaad kale daayo wadi kaarka iyo waxaan dhex fadhino iyo waxa jira meel kasta waa sidaa. Haddii wax laga qaban waayo maxaa dhacaya xagga caafimaadka? Water retardia shuban biyood hadduu dhacana haytina sanitationka ay faraha ka baxaan, dee dad fara badan baa kaa leedaya. Ya iska daweynta kahortaga ka fiican waa yahay cudurrada qaar waa epidemic, waa shakhsiyaad bay ku dhacaan, qaarna waa epidemic. Adeer haddii shuban biyood uu bilaabmo oo waxaal aan dhex fadhino uu shuban biyood ka dhaco caruurta iyo umulaha iyo dadka masaakiinta, hadda way leedayaan. Dowladdu oo saxba ka qabanoo iscarra lagu shubay in la hagaajiyo laga shaqeeyo kubaan, waxayna shaqa ku lahayn bay masuul ku yihiin iyo ku yihiin iyo dhulaydii ku xigeenka ku dareen sayad fahmin meel kastood marta waxa la dhex fadhiya uskaga hilibkii qudhmay, xashiishkii qudhmay, biyihii qudhmay ayay dadku dhex fadhiyaano cidina aanay waxba ka qabanayn. War fayadhowrka hadduu xumaado dee caafimaadkuna xumaanaya. On the other hand isbitaal baa ku yaalla Wajaale, howlwadeenada isbitaalka joogayna waa laga wada eriyay, nin baa dhex jooga. Ninkaa dhex joogaa dee muxuu ka qaban karaa? Waa kane waxba kuma soo kordhin karo. Wax wada shaqeynoo isbitaalka iyo dowladda hoose ka dhexeeyaana ma jiraan. Qaybihii kala duwanaayeen maxay ahayd caafimaadka, xanaanada halka ku taalla MCH-ka caruurta iyo dumarku ay hortuban yihiin oo keliya ka shaqeysa. Isbitaal weyn oo si fiican loo maalgeliyey oo well trained people joogaan, dad si fiican loo tababaray joogaan oo sodomeeya ku dhalo, hal qof ma dhex jooga maanta? Sidii loo caydhinay soymaad fahmi. Wasaaradda caafimaadkana waxaan u sheegaynaa isbitaalkan inay si naga soo tiraaday naga soo hagaajiso. Magaalada xashiish baa qariibi, dowladda hoosena waxba kama qabato. telefishinkana waa daawanaysaan, fiidiyoga idin duubayna kaasi si fiican markaad u daawataan, taasa wax walba idin odhanaysa, annaga waxba idin odhan mayno. Aweyaan adeer, sidaa ninka iga horreeyba sheegay, gurmad bay magaaladu u baahan tahay,
gurmad magaaladii togo jaalay magaalada ganacsiyeed ka hayday oo jaalay ee ugu fiicnayd xagga ganacsiga Soomaaliland wadiga harkay maanta qashin baa buuxdhaafiyay waxa weeyaan dadkii dawladda hoose ee u halgamayay wadankan ee lahaa waxa laga qabto waxba kama qabanayaan qashinka wadiga harkay uu buuxdhaafiyay shuban biyood baa ka dilacaya daacuun carooleed bay halis u tahay waa Khalid Maxamed Daahir telefishanka caalamiga STN gobolka Gabeley